خليها جود عيدا مدى بوليس كصومالي اللي عن سرية كاس حد الله فضل إيمان أو كل النبض قليا ده علي شيء تراكيش أسر سرية عيدا مدى بوليس كايا كدي بدمات كي كل انكاسي يساقو أي كوهلين يعن تريكو حيجين كوبات تريكو حيجين كلابات يصيدو كله هوغا مدى كالدوان عيدا مدى بوليس كصومالي لان وحاو فافاينك بيحيي عري ما هدين عن نبض قليا ده يدو ما ننت بريتو عيدا مدى قلب كسيدي صومالي لان مري دونان بس كسيدي ديو طبان كمي أو لوسو qorsheeyay 17ka May maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ay ku beegan tahay maanta qaranimada Soomaaliland taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland sare ee gaas Cabdullaahi Fadhil Iimaan ayaa si mugle u faahfaahiyay arrimaha nabadgelyada isagoo xusay in nabadgelyadu tahay muhiim isla markaana ciidamada booliska sidii awalba ay heeganka ugu jireen u sii labilaabaan arinta amniga waa kan isagoo waxay tahay iyadoo ciidanka booliisku uu markasta yahay heegan naftooda horeyaal naftooda u horey qaranka iyo shacabka reer Soomaaliland isla markaana iyagoo horena heegan ugu jiray imankana mar labaad aan ku baraarujinayo inay heeganka si adkeeyaan cusleeyaan iyagoo ilaahay tala saaranaya shacabkooda wanaagsan oon u mahad celinayo sida wanaagsan u shaqeeya noola shaqeeyana kaashanaya inay adkeeyaan gaafureega iyo ilaalinta nabadgelyada mar kasta inagu ilaahay tala saaraana munaasabadan oo ah wax qaranka Soomaaliland ugu fadhida qiimo weyn oo ah maalintii aynu la soo noqonay madax bannaanida oo ku beegnayd sanadkii 1999kii bishii May isla markaana la mari doono berrito haddii la yidhaahdo taas oo guddida qaranka ee qabanqaabada ay diinmay ee uu hoggaaminayo ay asteeyeen maalinta taasoo ku beegantay ee Ramadaanta barakeysan iyadoo May 17ka May ay seedii tahay iyo qaranimadeennu wax iska bedelan aanu jirin laakiin bisha barakeysan awgeed maritaanka ayaanta loo cayimay waxaan ciidamada booliska farayaa dhammaan qaybaha jumhuuriyadda Soomaaliland iyo fadhiyada madaxa bannaan ee kala duwan in ay heeganka galaan adkeeyaan nabadgelyada ilaahayna waxaynu ku baryaynaa oo ka rajaynaynaa inuu nabadqabin nagu gaarsiiyo nabadqabna inoogu dhameeyo ayaynu ilaahay casa wajallaha ka baryaynaa wax kasta oo dareen idinka galo inaa ku soo sintaan ama u soo sheegtaan ama ku soo wargelisaan ciidanka booliiska ama ku soo wargelisaan ciidamada booliiskana waxaan faraya inay u dhagan nuglaadaan waa barbarka ka baxda oo bakayl qaleen iyo hawshii loo diyaar garoobo shaqadii oo iyada oo walbaadkay la siyaadkeeyo intaas ayaan idinku boorinayaa waxaan halka ka salaamayaa ciidamada booliiska saraakiisha saraakiil xigeenka fleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda waxaana leeyahay ilaahay sanadkan sanadkiisa sanad guurada 2018ka May ilaahay nabadqab iyo bashbash iyo horumar haynagu gaarsiiyo.